anagoo ku hadlaaya anigoo ku hadlaya magaca wasiiradii hore ee wasaaraddan soo maray waxaa sharaf iyo reyn reyn noo ah in walaalkeen wasiirka waxbarashada idaha taaliinta sare mudane faarax sheekh cabdiqaadir uu annagoo kala maqan uu muxuu ahaa kulligeen nala soo xiriiray naga codsaday inaan soo galno dalka qaarkeedna ka maqan e qeybna ka qaadano howshan eculus ee uu isku xil saaray asiga iyo hoggaanka ewasaaradda iyo shaqaalaha aan ogahay inay waxgal yihiin wasaaradda waxbarashada aaniga shakhsiyan anagoo welina ku hadlayo magaca inta kale ee wasiirada دمانتن وزاردن وحين على رنتي مال آد يآد ووزارة كل جن وزير هذا وزير هذه هاره وعند كل الشقيين مالك لكن وزارتن سيجارة أي الحج على يقيمه بدن النوع هيسا وقت جابن جدهد أيو فرينت نسوي قصي wasiir kulligeen waxaad mooddaa inaan anagoon wada hadlin haddana aan wada hadalnay waxaan kusoo jawaabnay muxuu ahaa waa ka soo qeybgelaynaa waxaan nimid maalin iyo labo maalin ka hor intuusan shirka bilaabanin ma aanan dareemiinahay kulligeen waxaan dareennay inaan nimid gurigii aan aadka u jeclayn shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii wasaarada iyo bahda waxbarashada haday tahay daladaha haday tahay muxuu ahaa culamaahudiinka haday tahay muxuu ahaa dhalinyarada iyo wasaaradaha qaarkood muxuu ahaa bahda waxbarashada howlahooda si uun ugu lamaansan shan maalin oo shaqaa waxaan aad iyo aad noo farxadgelisay shaqaale iyo mas-uuliyiin xataa wakhtiga barega mahane qof sesion ka baaqday ma jirin xikmaddu waxay ahayd in marka lasoo duubo oo hal kelimad iyo labo kelimaod lagu yiraahdo in la helo waxbarasho tayaysan baahsan soo saarto dhallin soomaaliyeed oo waddani ah muslimnimadoodu sugan tahay aqoonna leh aad iyo aadaa layskugu taxalluujiyey bahda waxbarashada waxaa kaloo ku soo biiray oo runtii si dadban ugu lamaansanaa aqoon-yahano soomaaliyeed ae ku baahsanya adduunka jaamacadaha adduunka wax ka dhigo oo markaa iyagana ee hawsha qeyb ka ahaa waxaad dhegaysateen muxuu ahaa inta bayber laga soo jeediyey halkan runtii waxaa dhacday liibaan aadu weyn gacmaha lays wada qabsaday xaqiiqada duruufta ay ku sugan tahay waxbarashaeen ayaa lays hordhigay waxaa laysku tilmaamay qaabka ugu haboon ee hore loo soco karo waxaa lagu ballamay inaan lagu kala tegin muxuu ahaa garab loo noqdo wasaaradda qolo walbaba kaalintay ku leedahay ay ka qaataan mudane guddoomiya waxaan rabaa in aad caawo adiga laftirkaaga siivigaaga ku qoratid in muxuu ahaa taariikhda cajiib leh oo waddankeena ka bilaabatay aada goobjoog ka tahay taariikhdaas taariikhdaas waxay tahay bahda waxbarashadu frontier ma laha siyaasadna ma laha u maleymaa inaa weligaa maqashay wasiir wasiiro ka horeeyey iska dhaaf inuu intoo u yeero oo la tashto oo howlgeliyo xitaa u intow waxu yiraahdo narod qabta marka maantay waxa waaye muxuu ahaa farax cabdiqaadir wuxuu noo bilaabay dhaqan wanaagsan dowladnimadeena marka la yiraahdo waxaana laga yaabaaba in dhaqankaas uh, wanaagsan midka daawada badan keeni doono inuu yahay e, wadankeenna dowlado badan siaad ka warqabta mud gudoomiye ayaa soo martay siyaasiyiin badan ayuu wadanku cureye ama dhinaca xildhibaanada ha ka keeno ama dhinaca wasiirada ha ka keeno e, dowlad walbaba wejiye cusuba yimaado kuwii horena waa joogaan kuwo kala hadana yimaado

in ay si uun ay isku lahaadaan oo ay wada shaqeeyaan xogoo waxaad mooddaa faarax wasaaradaha qaara waxay samayn jireen wasiiradii soo maray madaha xafiiska bri ministerki ka koobiyaaree waxay derbiyadu ku musawiri jireen dadkii soo maray marka tii oo oo dadkii oo noolo oo laga howlgeliyey ayey ayey ayay tan tahay

wasiiradii hore ee wasaaradda waxbarashada oo arkay faa'iidada ay leedahay ficilkaas waxaan dhiirigelinaynaa in ficilkaas ficil lagu dhaqmo oo lagu daydo oo uu noqdo waxaa keliyan u istaagay marka koobaad ilaaha mahadle inaan muxuu ahaa wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaadaha ogahay inay yihiin howlwadeenada wasaaradda waxbarashadan ogahay kartida ay leeyihin iyo dadnimada ay leeyihiin aqoonta ay leeyihiin oon runtii dhamaanteen waa shaqaalaha waxaad ku arkaysaa hadda marka nalka reebo odagan noogu weyn wasiirka muxuu ahaa qaranka marka laga reebo inta kale ehow howlwadeennada wasaaradda waana wada yaqaanin waanasohaeye marawaay kutusinaysaa adkeysiga duruufaha adag lasoo maray iyo inay muxuu aha kandalki iftiinkii waxbarashada a gaantakuhyeenhwlwadeeaawabaraa marka waaa rabnakamagaca wasiiradii hore soo maray wasaarada wabaraadatalisar in aan u mahadcelino wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda fikirka ay fikireen inaan hawsha daanta ka qabano oan caawino oan la shaqeyno oo aan waxla ogaano sidoo kale waxaan jecelahay inaan anku hadlaa magaca wasiiradii hore aan u mahadcelino bahda inteeda kale oo runtii muxuu ahaa kaalino kala duwan leh hadday tahay muxuu ahaa dhinaca tacliimta sare ee jaamacadaha jaamacadda ummadda haddii laga bilaabo eruntii kadiriin cajaa'ib leh emataqaanaa ay soo hogaamiyeen maanta meeshay taagan tahayna soo soo gaarsiiyey ilaa siddeed kun oo oo arday maanta a muxuu ahaa ootayo wanaagsan leh jaamacadaha kale ee muxuu ahaa communityga sida jaamacadaha ee aan qof lahayn jaamacada badan intooda badan qof ma laha macnaheeda waxawaaye haddaan mithaal uqaato muxuu ahaa dcr badio caruurtiisa intey yimaadaan dhaxalaan kuleenahay jaamacadda muqdisho ma dhihi karaan marka jaamacadaha noocaasoo kalaa runtii ewadanka kaalin weyn ka qaatay aad iyo aad ayaan ayay ammaan u mudan yihiin haddaannahay wasiirada horena aan u mahad celinaynaa sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa dalladaha la-aantood caawo hawlka weynta noo taalo aya noo llhayd daladaha kaalin weyn ay kasoo qaateen inta badan dad aan aada xogaal u ahayn waxayyiraahdan waa meel laga lacagaysto caruurta lacagta ka boobo umaleymaayo inay jirto dalad mas-uuliintedasaadaible laakiin wadanka maantay meel a laga dabaalin karo aayey soo gaarsiiyeen aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wax badan ay mudan yihiin waxaa jira qurbojoog badan oo hadda aan qurbojoog ahayn laakiin inti yimid shaqeeyey wadankan weji wanaagsan waxbarashadiis u yeelay haddaan nahay wasiiradii hore oo dadkaasoo dhan la soo shaqeeyey waxaan u mahadcelinaynaa waana bogaadinaynaa warka xoogoo waa dheereeya xoogoo excitedan noqday waxaa kaloo oon jecelahay inaan muxuu ahaa aada hoosta aan ka wada xariiqno in maantay waxbarashada ay ku jirto gacan madaxweyne kasoo jeeda bahda waxbarashada brime minster ka soo jeeda bahda waxbarashada iyo wasiir kasoo jeedo bahda waxbarashada intaas waxaa dheer gudoomiyaha golaha shacabka oo laftirkiisa ka soo jeedo baada waxbarashada intaa markii ay iskaashadaan waxaan rabaa inaan shacabka soomaaliyeed aan iraahdo waxbaa noo hagaagsan waxbaa noo coodan tiim fiican oo mataqaanaa aan la xisaabtami karnana gacantay ay wax ku hayaan abiga khayr aanusheegno laakiinhaart waxaa iyadana laga maarmaana in la tilmaamo in federaal systemkeena uu curdun yahay muxuu ahaa u sabeyn doono muxu ahaa shuruucdii iyo wixii aysan smarka iyadana inaan dulqaad yeelano oo labada dhinaca federaalkuna uu dulqaad yeesho ogolaadana inay soo kobcaan muxuu ahaa statesku stateskuna inaysan dardaryo ay ku kufaan san aysan la imaanin oo ay qunyar socod fiican noqdaan layskaashado loo adeego muxuu ahaa ardaga caruurta soomaaliyeed ee maanta fursad ay wax ku bartaan xitaa aanasa waxaan jecelahaa inaan kusoo khatimo dhammaan caawo inta meesha fadhido inta gacanka geysatay ee shantii maalin eaad io aada umahadsantiin anoo ku hadlaayo magaca ewasiiradii hore